أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسل دوادو ورقة قلنا مي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب سار ميلك فرودا ورار كيو قدن بيو وقلب نمت الادا خطبة حساسية اي نوصة صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية خرح حوقن او لغو هوبتي او كدعي مقالد مقدش ورار كيو قدن بي ايا كصوب حيا دالن يرا لو قري ين تببر عيدن لسي ايا مر قرى وحا صور دحقلن ان وحياباها قرحا اسكو سوحور اسلامر كاسين هل كاسي هلاك بان قيستي faafahina dheerada ayaa waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay xerada ciidamada general dagabadan ee ku taala ee warshadii hore ee nacnac ee degmada wadajir qaraxa ayaa waxaa fuliyay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kaas oo beegsaday dhalinyaro loo qorayay ciidamo si loogu tababaro gudaha xeradaasi wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay afafka hore ee xerada xilli ay saf ku jireen askarta cusub oo loo diyaarinayay ka mid noqoshada ciidamada gorgor sidoo kale qofka isqarxiyay ayaa la sheegay inuu soo dhigay dhalinyarada doonaysa inay qortaan ciidamada isla markaasina uu isqarxiyey marka uu soo galay safka dheer ay ku jireen dhalinyarada inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhimatay in ka badan ilaa 10 qofood oo ka mid ahaa dhalinyaradii meesha ku sugnaa iyada oo ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan walow dadka qaar ay sheegayaan in dhimashada 10 ay ka badan tahay xaaladda meesha uu qarax uu ka dhacay ayaa aad u kacsanayd wasaacadii lasoo dhaafay waxaana sidoo kale goobta ka dhashay burbur aad u xoogan jeneraal u hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay in qasaaraha aad u badan yahay qaraxa ayaa ku soo aadaya iyada oo horay ay u soo baxeen digniino ku aadan in gudaha magaalada ay soo galeen rag wata jaakadaha qaraxyada isla markaasina doonaya inay weeraro ismiidaamin ahay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimada ee muqdisho si kastaba ammaanka muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid faraha ka sii baxayay waxaana ka dhacayay falalidi ku ah amniga shacabka soomaaliyeed dhinaca kale taliska ciidanka xoogga dalka oo shaaciyay khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay afafka hore ee xerada tababarka jeneraal dhagabadan ee warshadda nacnaca oo ku taala degmada wadajir qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa beegsaday dhalinyaro halkaasi saf dheer ugu jirtay taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odawa yuusuf raage ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 ka mid ahay dhalinyaro doonaysay in ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen labaatameeyo sida uu hadalka u dhigay taliyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalka soomaaliya waxa uu hadalkiisa ku daray in dhalinyarada sugaayeen baaritaanka ka hor inta uusan dhex gelin qofka isqarxiyay islamarkaasina haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ahi dhowr jeer ayaa sidan oo kale qaraxyo ismiidaamin ahaa lagu weeraray xerada tababarka jeneraal dhagabadan ee degmada wadajir waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray askarta ku tababaranaysay xeradaasi dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ururka al-shabaab oo war ka soo saartay qaraxii xerada ciidanka jeneraal dhagabadan ee maanta ka dhacay magaalada muqdisho kooxda manaxayaasha ah ee al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta lagu qaaday xerada ciidamada jeneraal dhagabadan oo ku taala bannaanka magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya al-shabaab ayaa sheegatay qaraxaasi uu fuliyey qof ka mid ahaa qaybta ismiidaaminta ee kooxdaasi islamarkaasina uu ujeedka ahaa in la beegsado dhalinyarada qoranaysay askarnimada kooxda al-shabaab ayaa sheegatay inay qaraxa ku dishay 4 ka mid ahay dhalinyaradaasi sidoo kale waxay sheegtay inay ku dhaawacday 10 kale oo ka tirsanaa ciidan loo qorayay dowladda soomaaliya inkasta oo xogaha soo baxaya ay ka duwan yihiin xilliga qaraxa uu dhacayay waxa ay ku jireen dhalinyaradaasi safka baarista si loo hubiyo waxa ay wataan ka hor inta aanay u gudbin gudaha xerada oo lagu diyaarinayay in ay ku qaataan tababar ciidan sida uu xaqiijiyey taliyoodowa allah u naxariistay waxaa dhintay 10 ka mid ahay dhalinyarada doonaysay in ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka waxaana dhaawac soo gaaray 20 kale kuwaas oo ku sugnaa dhammaantoodba bannaanka kontaroolka laga soo galo xerada ciidanka jeneraal dhagabadan si kastaba ha ahaatee digniino culus ayaa maalmihii u dambaysay lasoo dirayey iyada oo la sheegay in al-shabaab ay gudaha muqdisho u soo direen rag xiran jaakadaha waxyaabaha qarxa lagu soo xiray islamarkaasina waxa ay doonayaan meelaha ay ku badan yihiin ciidanka iyo shacabka soomaaliyeed inay isku qarxiyaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya xasan sheekh maxamuud oo ka hadlay sababta keentay duqeynta kenya ay ka wado gobolkaasi gedo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababta keentay in duqeymaha ciidamada kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga afrika ee amisom ay ka fuliyaan gobolka gedo xasan sheekh maxamuud ayaa duqeymaha kenya ugu hadlay dood ay si online ah u qabteen warbaahinta garowe online oo ay ka qayb galeen ku dhawaad 1000 qof oo isugu jira madax hore kuwa hadda xil haya siyaasiyiin iyo aqoonyahanno isagoo ka jawaabaya su'aal kaga timid mid ka mid ahay ka qaybgalayaasha kuna saabsanay duqeymihii u dambeeyey ee rayidka ku dhinteen laguna eedeeyey ciidamada kenya ayuu xasan sheekh ka hadlay arrintaasi oo keliya uusan xal waara ku imaan karin
حسن شيخ محمود ايا شيغي ان اي سنجرين سبب لوغو عذر داران كردو قيمها اي كين يفولي نيسو بل سوحو تلمامي ان اي جرتو سياسة حمالونا باهن يهي ان حالك لغا راديو هجاجين تا سياسة دا هريوان اوغا هدلناي حد نوان كهدلينا لكن عمبارين كليا حالكما اما نيسا دو قيمها قدو وحا كين ايوا سياسة حما سياسة دا او لهجاجيو ايونا حالك كجرا ايو يري حسن شيخ محمود تاسو اول جيدو مدحوينا وقتي كدعي فرماجو إن او سياسة هجاجيو ديارة ده دقال كا عيدان كا كين يا اياسة ده دي بشاني دوقين كد عدي قبل كا قدو وحا اي كو ديلين داد شعب هاي او اسكو قويس اها كواس او اها عرور ايهو يدود وحا نفال كاسي ادو عن باري الدولة ده صوماليا او كو دواغدي إن عيدان كا كين يا ايسان دوقين مكا جيسان كارين قدا صوماليا دولة ده صوماليا ايا دوقين تاسي كدب شاكتي إن ميدوغا افريكا اي او قد بنيسو دعوت كدن اح عيدا مدى كينيا اي كسوغان صوماليا بلسا وحا حد موقتا إن اي لبدا دولة ده اسكو سو دوانيان دولة ده كينيا ايا صوماليا ايا كو هشيي ان اي دب او بلابان حرير كودة دبلوماسي ديد او قونا بليه او دنبيا وحان الله فيليا ان دب لو فرو سفارة ده لبدا دولة ده dina akala wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay qarax lala eegtay ciidamada Itoobiya ee ku sugan duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka deegaanka ayaa sheegay in qarax lala eegtay gaari ay Soomaalidu taqaano oral oo saarnaayeen ciidamo military ah oo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Amisom waxaana qaraxu ku qabsaday halka loo yaqaan buurta qowlo oo ku dhow Baladweyne qasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa oo ka soo gaaray ciidanka Itoobiyaanka ahaa qaraxii gaarigooda lala beegsaday waxaana xusid mudan in qaraxa kadib ay ciidanka fureen rasaas aad u fara badan ciidanka la qaraxiyay ayaa ku sii jeeday saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano janta gundisha ee gobolka Hiiraan iyadoona mas-uuliyadda qaraxaasi dhacay ay durbadiiba sheegatay kooxda Al-Shabaab si kastaba Al-Shabaab ayaa marar kala duwan sidaan oo kale qaraxyo miino ula eegatay gaadiid ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan Amisom gaar ahaan kuwa Itoobiya waxaana mararka qaar dhinacyada dhexmara dagaal aad u qarar si kastaba ha ahaatee ilaa iminka maysan xaqiijin ciidamada ammaanka ee Baladweyne qasaaraha inta uu leeg yahay anagu meel loo geeriyo boogey laakiin maanta waxa naloo sheegay in dalka eritreyta laga kaxayo Itoobiya ay ka dagaalamayaan oo eritreya ay la dagaalamayaan mudane madaxweyne wixii dhintayna waa dhinteen oo waxaan gaarnaa maydkoodii intii moolla waxaan gaarnaa inaa ubadkayagi noo keentid annaga waxaan ka codsanaynaa annagu mudane madaxweyne ubadkayaga kuulamaan eeshiinin oo kuulamaan saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid mudane madaxweyne kaama yeelayo kaamana akhrisanayo inaad tiraahdid kaya waa saaxiibadeen kaya waa cadowgeenna Itoobiyana waa saaxiibadeen dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.